nasiibdu waxa waxa jirtay in muxuu ahaay markaan u jiray gurigi ila konton mitir inay degdegeen walooyinkii xisaabta mucaaridka oo ay qabteen shir jaraa'id ee ay meel ka dhac ku sameeyeen ama qarannimada ama waxyaabihii kale ee ay ka hadleen mas-uuliyadda de waxa yeelanaya cidii muxuu ahaay ku dhawaaqday waxaana diyaar loogaha ama muxuu ahaayeen loo fadhiyey muxuu ahaay waxay doonayaan iyo wada fadhi iyo wada hadalkii la bilaabo dhowr goor isaga dabqaadnay dowladda iyo madaxweynaha hogaaminaya iyo labada xisbi mucaarid iyo madaxdooda markii ugu dambeysay waxaa laysla qaatay in muxuu ahaay lays arko waxaana difference-ku ahaa waqtiga lays arkayo waqtigii saaka markay ahayd odayaal badan iyo muxuu ahaay qolooyinkii muxuu ahaay xisbiyada mucaarid ka socday waxaanu iska aragnay dowladda iyo madaxweynaha waxaa la aqbalay in muxuu ahaay la arko oo markii hore waxay ahayd in maalinta arbacada ah la kulmo waxayna ahaa laga soo hormariyo arrintii dib baan uga howlgalay caaw cabirita oo bishu tahay muxuu ahaay 14 tobanka subaxnimo ay la kulmaan madaxweynaha dabeedna sidii road map-kii muxuu ahaay doorashooyinka iyo arrimihii laysku khilaafsanaa wixii arbacada ka bilaabana laga wada hadlo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyadana ay is arkaan iyo murashixintoodu berita subaxii arrintaa waanu ku ballannay inayna sugaan xisaabta mucaaridka guddoomiyaashiisa iyo odayaal badan oo aanu maanta is aragnay nasiibdu waxa jirtay in muxuu ahaay markaan u jiray gurigii ilaa 50 mitir oo aanu markaa soo soconno inay degdegeen walooyinkii xisaabta mucaaridka oo ay qabteen shir jaraa'id annagoo wadnaa wixii ay muxuu ahaay aynu ku ballansanay ama ay nagu direen inaanu usoo dhammayno dowladdana ka dhammayno marka halkaa runtii waxaan leeyahay hawshaas waxay ku dhacday si degdega wixii ay codsadeenna ay dowladda ka codsadeenna waa laga aqbalay madaxweynaha iyo dowladda way ka aqbaleen iminkana waxa weeyaan de wixii kale ee muxuu ahaay ka siyaada ah ee ay meel ka dhac ku sameeyeen ama qarannimada ama waxyaabihii kale ee ay ka hadleen mas-uuliyadda de waxaa yeelanaya ciddii muxuu ahaay ku dhawaaqday waxaana diyaar loogaha ama muxuu ahaay loo fadhiyey in muxuu ahaay waxay doonayaan iyo wada fadhi iyo wada hadalkii la bilaabo gurigii baan tegay igo markaa bahalihii la damiyey dabeedna ooyana waxay yidhaahdeen markaa waanu degdeg waxaan mooday inaa muxuu ahaay aydaan nagu soo noqonaynin laakiin dee waxaa ahayd ballan aanu galay oo muxuu ahaay aanu ku nimid iminkana waxaan leeyahay hawshaas waxay ahayd hawl dhammaatay degdegaasaana ku yimid loomana baahnayn runtii intaa dhacday markaa waxaan bulshada reer Soomaaliland u sheegaynaa in arrimaha ay ka cabanayeen ee ah aragtida inay ahayd mid dowladda iyo madaxweynaha diyaar u ahaayeen waxay dalbadeen in laga wada hadlo waad ogeydeenoo muddo waxay lahaayeen waxaan doonaya inaanu ka wada hadalno road map-ka doorashooyinka taawii horta la ogolaaday madaxweynaha annaga ula tagnay in muxuu ahaay markii hore arrintaa aan dhexdhexaad ka galno uu naga aqbalay iyagana waan ula tagnay inta keliya iswadaartay waxa weeyaan timekii aanu ku soo celinaynay iyo timekay qabteen intaas bay iswadaartay laakiin dee waxay ahayd arrin aan wada wadnay markii hore annagaa odayga u tagnay annagaana ka dalbannay isaguna uu naga aqbalay in hawshaa laysoo dhaweeyo oo